kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo aad joogtaan iyo si kasta oo aad noo dhegeysanaysaanba, waa mar kale channelka youtube-ka aynu ku leenahay Suleiman Bukhari iyo bogga Facebook aynu ku leenahay Suleiman Bukhari. Wararka dhanka isboortiga iyo ciyaaraha ayaan kusoo qaadan doonaa. Caawana dhegeystayaal, waxaynu eegi doonaa laba ciyaartoy ee ka tirsana Barcelona oo iyagu dagaalay kadib markii laga reebay tartanka Champions League. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Barcelona Ilkay Gundogan iyo liba daafaca dhexe ee kooxda Barcelona Ronald Araujo ayaa markaasi iyagu hadal isdhaafsaday saxaafadda horteeda. Dhanka kale, dhegeystayaal, labadan xidig ayaa ah labada xidig ee markaasi ugu waaweyn ee kooxda khadka dhexe iyo liba daafaca. Ronald Araujo oo u jawaabay Ilkay Gundogan oo ku canaantay ama ku canaantayba khaladkii uu sameeyey sababay kaarka cas loo taago. Difaaca Barcelona ee Ronald Araujo ayaa ka jawaabay canaan uga timid Ilkay Gundogan kadib markii PSG salaasadii ay kaga hareen tartanka Champions League, taasi oo laacibkani uu kaga baxay ciyaarta casaan markii loo taagay daqiiqadii 19aad. PSG ayaa 6-4 ku garaacday kooxda Barcelona gurigooda Camp Nou oo ka saartay tartanka Champions League, inkastoo lugtii hore ay guusha lahayd kooxda Barcelona. Ronald Araujo ayaa khalad ku galay garabka markaasi weerarka PSG ee Bakola daqiiqadii 29aad, iyadoo kooxdiisu ay haysato gool uu dhaliyay markaasi laacibka Rafinha, waxaana casaanka la siiyey Araujo oo u sababay kooxdiisa inay dhunto oo laga dhaliyay 4 gool kadib markii kooxda iyo liba ciyaartoydu marka uu niyi jabiyey. Ilkay Gundogan oo wareysi bixiyay kadib ciyaarta ayaa waxa uu weeraray Araujo isagoo yiri, anigu ma garanayo haddii uu awooday inuu kubadda gaaro, laakiin waxay ahayd inuu fursad u siiyo goolhayaha oo laga yaabo inuu badbaadin lahaa, amaba waxay ahayd inuu ka fekero in goolka laga dhaliyay isagoo casaan qaatay. Hadalka Ilkay Gundogan ayaa waxaa sii taageeray ama sii taageertayba xaaskiisa oo iyaduna ku eedeysay qaar ka mid a ciyaartooyda Barcelona inay kasoo horjeedeen kooxdooda oo ay lugaha qabteen, isla markaasina farxadda kaga ciyaareen jamaahiirta kooxda Barcelona. Si kastaba haatee, Ronald Araujo oo markaas ka jawaabay eedeyntaasi ayaa waxa uu sheegay sida uu isagu wax u arkay uu wax u qabtay, waxaana uu u soo jeediyey Gundogan inuu ixtiraam muujiyo isagoo yiri, anigu waxaan jeclahay inaan arrintani ka aamo sababtoo waxaa la leeyahay qiyam iyo waxyaaba ay tahay in loo baahan yahay in la ixtiraamo. Taasi oo u muuqata khilaaf soo kala dhexgalay Ilkay Gundogan ee liba daafaca dhexe kooxda Barcelona ee Ilkay Gundogan. Haddaba dhegeystuhu, adigu sidabaad u aragta khilaafka soo kala dhexgalay Ilkay Gundogan ee liba Ronald Araujo? Mustaqbalka kooxda Barcelona xagee ayuu ku dambeyn doonaa? La Ligaha iminka waa laga qaaday Copa del Rey, sidoo kale waa laga qaaday, sidoo kaleeto tartanka Champions League waa laga ciribtiray. Tababare Xavi Hernandez shaqada waa uu ka tegaya. Dhaqaale darri ayaa marka haysata kooxda ka dhisan gobolka Catalonia Spain ee Barcelona. Xaalkeeda xagee ayuu ku dambeyn doonaa xilli ciyaareedka dambe? Natiijo noocee baa laga filan karaa kooxdani ee Barcelona? Fikirkaada hoos ayaad nooga soo wadaagi kartaa. Sidoo kale waxaad booqan kartaa bogga youtube-ka aynu ku leenahay ee Suleiman Bukhari.